marka aan aragno dadka caanka sida fanaaniinta waxaan u malaynaa in noloshooda ay tahay mid farxad iyo baashaal ah nolosha ay ku nool yihiin ay tahay mid wanaagsan oo uu qof kasta ku haminayo in maalin uu ku noolaado kqhaasatan markaaan aragno iyagoo isku darsaday hanti qurux iyo weliba caanimo maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mida dadka taa oo isku heshay qurux hanti iyo weliba caanimo iyada oo saa'id u yar laakiin qofna ma garan karayn in waxyaabahaan looga masayri doono oo ay noqonayaan kuwii noloshooda soo afjari lahaa loona duli doono si wuxuushnimo ah weliba uu duli doono mid ka mida dadkii ay aadka ugu kansooneed haddaba intaaanan muuqaalkeenna gudagelin falan haddii aad nugu cusubtaa nugu soo biir oo kanaalka sabskraib garee muuqaalka lyke saar saaxiibadaadana la wadaag aan mar kale ku xasuusiyo ha ilaawin inaad muuqaalka layg gare si si uu saaxiibo badan u gaaro maadsan qisadeennu waxay kasoo bilaabanaysaa wadanka lubnaan gaar ahaan magaalada bayruud adelabaaakii sebtembar sannadii qoaikadib markii famil sabool ah ay u dhalatay gabar loogu magacdaray suusan nolosheeda waxay ku soo qaadatay jahwareer iyo kaylo taa oo u dhexaysay hooyadeed iyo aabeheed ugu dambaynna ku dhammaatay kalatag iyo furiin waxayna saamayn xoogla ku yeelatay nolosha suusan waxa ay la nooleed aabaheed oo saa'id ayaa looga fogeeyey hooyadeed markii ay jaamacad ku biirtay waxay, waxay baratay wiil lagu magacaabo cali muddo kadib isbarashadoodii waa ay isguursadeen dabcan waxaan dhihi karnaa waa ay isla baxsadeen waayo aabbaheed arooskaa waa uu ka soo hor jeeday oo waa uu diidanaa intii muddadaa lagu jiray suusan waxa ay ka baxday oo ay joojisay waxbarashadii jaamacadda waayo waxaa ka go'annayd inay riyadeeda rumayso taa oo ahayd inay mar uu fanaanad noqoto maadaama codkeeda uu aad u qurxoonaa waxa ay go'aansatay inay dhexgasho caalamka fanka waxay ka qayb qaadatay barnaamij lagu magacaabo stuudiyo fan kaa oo ahaa mid lamida barnaamijka carab gottaalanti oo ah barnaamij qofku uu hibadiisa ku soo bandhigo sannaddu waxa ay ahayd kun saabqoaahdii waxaayna ku guulaysatay biladdii sanadka xilliga ayay dareentay suusaan in la joogo wakhtigeedii waddaduna ay u furan tahay isla barnaamijkii studiyo fan ayaa u soo bandhigay kandaraas waa ayna ka aqbashay maadaama hamigeedu uu ahaa laakiin nasiib darro dad badan ayaa ka soo hor jeesta shaqada oo ay ugu horreeyaan aabaheediyo ninkeeda balse waxaa ka go'onayd inay ku dheganaato riyadeeda oo aanay marnaba daayin waxa ay bilowday howlaheedii fanka iyada oo heshiis la saxeexatay stuudiyo fan ka oo gaaraya ilaa toban sano waxa ayna bilawday duubitaanka heesteedii ugu horraysay si. intaa kadib si dhaqsira ayay caan ku noqotay oo waxa ay yeelatay taageerayaal badan heesteedii koowaad waxa ay noqotay mid si wanaagsan ugu gadmatay nolosheedii waa ay isbaddeshay oo waa ay soo hagaagtay dhanka maaliyadda laakiin dadkii ku areeraysnaa oo familkeeda ahaa ayaa ku danaystay iyaga oo lacagteeda oo keliya doonaya haba ugu horreeyaa ninkeeda iyo aabbaheed waxaana sidaa dhexdooda uga bilaabmay mashaakil inkastoo markii hore ay diiddan ayenku biiritaanka fanka haddana markii ay arkeen in lacagay ay soo gelayso waxaay bilaabeen inay kudanaystaan oo lacagteeda ay ku raaxaystaan suusanna waa ay ku fahamtay arrinta islamarkiiba waxa ay furinka dalbatay nied aakiin wax kasta oo ay samaysa waa uka diidy waxaay go'aansatay inay maxkamadda ka dacweyso cunsyo fara badan ayaa kusoo furmay markii dhibaatooyinki ay kusoo bateen uanwgoatabstowaanau baxsataywadanka frans <muchas> halkaa markii ay tagtay waxaybaratay nin lagu magacaabo caadil kaa oo ahaa nin hantiina ah أو رشة ودن كل لبنان وحاولها تي في يا ستوديو ميوزك شقيا وحيو رشة كيسي دب عتده هاي سطة يا صوب تأيو صوب حسطي تا أو هاي إن يدونا يسي نين كذا يسكفر تلاكين صدق إن رنتا وقع ويو إسلامر كينا واي كا قلعتي ما دام وضك لا يسر وفرنين وحوقع جل يستين ونين كي كفره واي وحوسي العجار يسهل مليون أو دولار وحوقع صوصا كذا البضي إن يشيس لصحيحته أو يسجل شقيسه لكن waxay u sheegtay inay stuudiofan ay heshiis la gashay toban sana ah mar kale ayuu caadil lacag badan ku bixiyey sidii uu heshiiska u fashilin lahaa waana ku guulaystay intaa kadib waxay la saxiixatay shan iyo toban sana oo heshiis ah muddo kadib wuxuu ka codsaday inay isguursadaan oo sidaa ayay isku guursadeen dadka qaar ayaa arooska suusan iyo caadil ku micmeeyey in caawinaadda uu caawinayay daraaddeed ay ugu ogolaatay guurka halka asxaabteeda qaar ay sheegeen in uu xiriir muddo koobanaya ka dhexeeyey gurkoodii ayaa dhacay oo sidaa ayay ku aqalgaleen laakiin suusaan ma ogeyn inay gashay qalad kale oo ay saxiixday heshiis aanay ka fiirsanin siddeed wel kadib suusan waxa ay dareentay inay gashay dhibaatadii ay ka soo baxsatay oo kale oo loo arko dooradihii madoobeed ee eh, ukunta daaafkaa dhalaysay caadilna uu dana gaara ka leeyahay oo uusan u baahnayn inay xaas u noqoto mar kale waxaa dhexdooda ka bilaabay dagaal joogto ah waxa ay ka dalbatay furiin laakiin waa uu ka diidey waxa uuna bilaabay in heshiiskii u ugu hanjabo waxay dareentay inay gashay dhibaato tii hore ka daran waxayna go'aansatay in mar kale ay baxsato markan waxay u baxsatay waddanka masar oo ay guri ku lahayd arrinka caadul aad ayuu uga xanaaqay waxa uu go'aansaday inuu kaaargoosto maadaama uu gacanta ku hayo heshiis shan iyo toban sanna ah oo ay u saxiixday waxa uu ka mamnuucay inay ka qayb qaadata barnaamijyada fanka ee masar iyo lubnaan xitaa meelaha kale waa uu ka mamnuucay waxa uuna tiviyada iyo istuudiyayaasha qaar uu ka joojiyey in laga soo daayo heesaheeda intaa kadib waxuuu ku soo eedeeyey inay soo xadday konton iyo saddex kun oo dollar waxuuna askarta masar ka dalbaday inay soo qabtaan oo ay ku wareejiyaan askarta lubnaan dhankasta waxaa uga imaaday dhibaato waxay dhexda ka gashay dhibaatadii shalay mid ka daran laakiin intaan askarta lubnaan loo wareejin ayay caddaatay in arrinkane uu yahay mid been abuur ah balse waxa ay ku eedeysnayd kiis kale oo ah heshiiskii ay ka soo carartay maxaa yeelay caadil waxa uu rabay inuu ka aarsado oo mar kasta mushkilad ay u abuuri jiray maali maalmaha ka mid ah waxay xafilad ku qabsatay xaafaddeeda waxaa si lamafilara ku imaaday caadil waxa uu isku dayey inuu u gacan qaado in kastoo uusan waxba gaarsiinin oo laga celiyey waxa uu masar ugu safray inuu soo dhibaateeyo oo keliya xaaladdaa udhexaysay iyada iyo caadil waxa ay socotay muddo badan waxaa soo gaartay xaalad maaliyadeed oo aad u hoosaysa waayo wax shaqo ah oo ay qaban kartaba ma aysan jirin ilaa laga soo gaaray sannaddii labadakuni shantii waxa ay baratay shaqhsi lagu magacaabo haashim kaa oo ahaa nin hantiilo ah waxa uu ahaa ruux magaciisa aad loo yaqaano bosiishan fiicanna ka haysta waddanka masar iyo gaar ahaan carabta markii ay isbarteen suusan waxay uga sheekaysay duruufaha haysta iyo wixii ka dhex dhacay iyada iyo caadil markii uu hadalkaa maqlay waxa uu ku dhahay waxaan awood u leeyahay inaan ku caawiyo waa haddii aad oggolaato mar labaad ayay ka ogolaatay waayo markan waxay ku sugnaad dhibaato aad u fara badan laakiin waxay lawday in isla sidani ay hore ugu soo dhacday suurtagalna ay tahay in shakhsigani uu mar kala dhibaateeyo waayo si allaah dartii ah uma caawinayo ee waxa uu ka lahaa dana gaar ah haashim waxa uu maray waddadii hore oo waxa uu afka u buuxiyey caadil kaa oo iska furay suusan waxaa kale uu ku dadaalay sidii uu ku fashilin lahaa heshiiskii isaga iyo suusan ka dhexeeyey ugu dambaynna waa uu ku guulaystay intaa kadib waxa uu suusan u ijaaray guri kaali ah oo waxa uu dejiyey hotel halkaa ayuu bilaabay inuu ku biilo waxay dareentay in marka nolosheedii ay si dabiic ah isu baddeshayahim oo markii hore badana gaar ah u caawinayay ayaa ka dalbaday inay isguursadaan markan waa ay ka diiday isku dayo badan oo uu ku guuldaraystay kadib waxauu kasoo maray dhanka aabaheed taana waa ay u suurageli weysay waxa uu gurigi u u ijaaray duldhigay waardiyeyaal la socda dhaqdhaqaaqeeda arrinka waxa uu sababay in suusaan ay dareento xuriyad la'aan waxa ay weysay wadda ay isaga reebta ninkan oo aan ahayn inay mar kale baxsato oo ay magaale kale u safarto sida dhowr marba ay horay usoo samaysay laakiin markan inay baxsataahi ma ahayn mid sahlan waayo waxaa loo ilaalinayey sida <muchos> inay xabsi ku jirto maalmo badan oo ay diyaarinaysay <muchos> sidii ay u baxsan lahayd ugu dambayn waa ay ku guulaysatay oo waa ay ka soo baxsatay waxay u soo carartay waddanka ingiriiska gaar ahaan london haashim markii uu kawar helay baxsashadeeda waxa uu ku dhowaaday inuu waasho oo waxa uu ku dhaartay meel kasta oo ay tagto inaysan ka badbaadaynin oo laba ay mid noqon doonto inay soo laabato ama uu nolosheoda burburiyo hadalkan afka oo keliya kama dhihin ee xitaa farriimo ayuu ugu diray waxa ay gashay xaalad nafsi ah aad ayay ugu xumaatay xaaladdu ilaa ay gaartay inay isbitaal gasho <muchos> dhibaatada haysata aawadeed inkastoo ay sidaa u liidatay xaaladdeedu haddana waxay ku kalsooneed inay mar-uunka bixi doonto dhibaatadan sida marar badanba dhacday inta ay ku sugneed london ay baratay nin lagu magacaabo riyaad oo u dhashay waddanka ciraaq kaa oo xilligaa ku noolaa magaalada london muddo kadib isbarashadoodii oo ku beegneed labada kun iyo toddobadii maadaama ay u baahnayd qof difaaca nolosheeda waxay ka ogolaatay inay isguursadaan taa oo ay ka damacsanayd inuu difaac u noqdon nasiib dara waxaa dhacay arrin aanay firanaynin oo tii horeba ka daran haashim waa ninkii ay ka soo baxsatay markii uu ogaaday arooskeeda waxa uu sii badiyey cagajuglayntii uu ku hayey ilaa ugu dambayn uu london usoo diray dad u soo qabta hadalladii cagajuglada ahaa ee haashim waxaa ka mid ahaa waadi guursanaysaa ama nafta ayaad ku weyn doontaa waxaa kale oo uu ka mamnuucay inay soo gasho waddanka masar isaga oo adeegsanaya magiciisa iyo maalkiisa arrinka waxa uu gaara booliska london kuwa uu ammaankeeda dusha kala socday xaaladdaa waxay ku sugneed muddo hal saro iyo bar ah intaa kadib waxaa dhibaata ka dhex bilaabatay iyada iyo riyaad waxaa la sheegaa inuu qiyaamay oo ay ku qabatay naa kale sida caadada ahaydba suusan markii afraad ayay go'aansatay inay ninkan iska furto wax kastana ay uga tagto markan waxay u soo baxsatay waddanka imaaraadka carabta waxa ay degtay dubay laakiin markan xilyadii kale waa ay ka duwneed oo dhaqhaqaaqeedu aad ay ugu yaraa waayo saayid ayay u cabsanaysay qofna kama garanayn magaalada marka laga reebo wiil ay ilmahabreed yihiin oo habryarteeda ay dhashay kaa oo qisadeeda ogaa mar kastana wuu soo wici jiray ama wuu u iman jiray si xaaladdeeda uuu ogaado ilaa maalin si ay imaatay imaaraadka wax kasta waxay isbedeleen siddeed i labaatankii julaay sannaddii labadakun sideedii subaxdaa waxaa soo wacay wiilkii ilmahabreedka ay haayeen laakiin waa ay ka qaban weydey si dhaqsila ayuu gurigeeda u soo aaday wuxuuna ciidamada ammaanka ka dalbaday inay raacaan markii ay gurigii imaadeen waxay arkeen arrin ay aad uga naxeen gudaha ayay u soo galeen waxayna arkeen suusan oo dhiig dhex jiifta isla markiiba waxaa imaaday dambi baarayaal waxay bilaabeen baaritaan waxaana dilaagii laga arkay kaamirada s c da oo wax kasta waa ay duubtay waxa uu ahaa shaqsi maas kala xihan oo gacanta ku wata kiish madow markii uu soo galay dabaqa waxuu toos u aaday qaybtii ay ka deganeed ee laba i labaatanaad waxa uu dabaqii ka soo baxay isaga oo dhar kala xihan kiishkii waa uu soo qaaday waxa uuna ku riday risaykal biin yaallay albaabka guriga suusan intaa kadib ayir ayuu gurigii isaga baxay boolisku markii halkii uu wax ku riday ay baareen waxa ay heleen dhar isaga dhan wada dhiig ah waxa ay booliisku ku dhaqaaqeen inay ogaadaan halka dharkan laga soo iibiyey markii ay heleen moolkii uu ka soo iibiyey dharka waxa ay ka dalbadeen in loo sheega qaabka lagu iibsaday kaar ama kaash laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd in dharka lagu soo iibsaday kaar si sahlan ayaana lagu ogaaday shakhsiga iibsaday dharkan haddaba yuu yahay ayaad isleedahay qofka soo iibiyaey dharkan ninkan waxaa lagu magacaabaa muxsin muniir waa askari hore waxaana laga ogaaday kaarkiisa sidoo kale waxaa la ogaaday inuu isla maalinta iibsaday middi muxsin muneer waa waardiyaha gaarka ah ee haashim haashimna waxa uu ahaa shakhsiga mar kasta u cagajoglaynayey oo ku dhaaranayay inuu suusandili doono booliisku waxay ogaadeen muxsin iyo haashin inay is waceen in ka badan shan mar waxaa kale oo la ogaaday in london ilaa dubay ay daba socdeen booliiska dubai ayaa ka dalbaday booliiska masar in ay qabtaan muxsin muneer iyaga oo la wadaagay dilkii uu geystay iyo caddaymihii waa la soo qabtay muxsin waxaa naxdin ahayd in microwafe gurigiisa laga helay ay ku jirtay lacag gaaraysa hal milyan oo kaash ah laakiin ilaa hadda lama ogaanin sida uu ku dhacay dilkan haddaba sideebuu ku dhacay bay kula tahay dilka maalin ka hor muxsin waxa uu soo wacay suusan waxauuna ku dhahay waxaan ka socdaa shirkadda aad ka iibsatay guriga aad degan tahay waxaana kaa doonayaa inaad saxiixdo warqada ka harsanaa iibsashada guriga su-aasha ayaa ahayd sideebuu ku ogaaday muxsin guriga suusan ay degan tahay si fududauu ogaaay maxaa yeelay suusan ayaa isdaayacaday oo haashim ayuu ahaa qofka la gaday gurigan sidaa awgeed markii uu la hadlay islamaalintii xigtayba waxa uu imaaday dabaqii ay degganayd weardiyihii waxa uu ku siray oo uu tusay kaar been ah isaga oo isaga dhigay shirkaddii iska ahayd dhulka waxa uu u imaaday suusan markii uu albaabka usoo garaacay waa ay ka baqday oo waa ay ka furi weyday albaabkii waxa uu tusay astaantii shirkadda sidaa ayna ku aamintay oo ay uga furtay gurigii markii uu gudaha soo galay ayuu si lama filaana ugu soo booday oo waxa uu ku qabtay ceejo markii dambena middi ayuu u adeegsaday baaritaanku waxa u caddeeyey in suusan ay isku dayday inay iska difaacdo laakiin ay awoodi weysay muxsen markii la qabtay isla markiiba waxa uu qirtay dembiga uu galay waxa uu yidhi haashim ayaa lacag igu siiyey si aan u soo dila suusan lacagtu waa middii ay ka soo heleen gurigiisa sidoo kale waxa uu sheegay in dilkan ay qorshaynayeen ilaa markii ay ku sugneed london laakiin ay u suurageli waysay waxaa intaa ka sii daran codadka laga helay teelka suusan kuw oo ahaa codad uu haashim ugu cagajaglaynayo inuu soo sandili doono waxaa kale oo muxsim uu maxkamadda ka hor daaray codkii ay iskula hadleen isaga iyo haashim markii dilkan laagaasimayey waxaa su'aalo badan la iska weydiinayey sidee bay ku dhici kartaa in askari hore oo wax badanna ka garanaya baaritaanada uu kaarkiisa kaaska ah ugu iibin karaa shay dil lagu geysan karo sidoo kale loogu soo iibin karaa dharkii dilkan lagu geysan lahaa isla goobtii dilku ka dhacayna uu uga soo tegi karaa su'aalahan jawaabahoodu ma caddayn waana kuwa u adeegsanaya ikraynkiisu si uu uga dhigo in qof kale arrinkan uu ka dambeeyo oo muxsin loogu talagalay istairqoolkan maxkamadayntoodii waxa ay qaadatay muddo sannad ah ugu dambayn waxaa lagu xakumay dil toogasho ah laakiin sannaddii labada kun ayaa dib loo dhigay xukunkoodii oo waxaa la geeyey labada kun lbaiyo tobankii waxaa la beddelay guud ahaanba toogashadii muxsin waxaana lagu xakumay shan iyo labaatan sanne oo xabsi ah sidoo kale waxaa shan iyo toban sanne lagu xakumay haashin waa dil toogasho ah oo loo baddelay sannadayar oo xabsi ah waxa ay ahayd arrin aad looga noxon loogana xumaado laakiin waxaa kasii naxdin badnayd muddo shan sanna ah waxaa cafis loo fidinayey maxaabiis waxaana ka mid noqday haashim labadakuabaaankii waxaa cafis loo fidiyey muxsin kaa oo wax sannad ka yar xirnaa disadan waxaan usoo qaatay laba sababood kow suusan waxay xaq weysay iyada oo nool qof kasta oo u dhowaana waa uu ka faa'idaysanayey oo wax damqasho ah uma uusan muujin labo markii ay dhimatay waa ay weysay cadaalad raggii nolosha u aqoonsadayna maanta waxa ay ku nool yihiin nolol wanaagsan weliba iyaga oo xor ah dilkii ay geesteenna waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan taana waxa ay ahayd cadaaladda ay ku dhaqmaan madaxda inoo talisa oo ah in qofkii waxaysta marnaba uusan dembiila noqon karin laakiin waxaa dambaysta xisaab cidna aanay ka dhuuman karin hanti iyo magac la isku dhaafayana aanay jirin hubaal maalin ayay heli doontaa xaqeedii halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka فضلا وحن كاعد سنة يارد مقالك الله يجري سيد وات صاحب هذا اللو ذاك تيد وحن مركا لكو حسو سنة يارد مقالك الله يجري سيد وات صاحب هذا اللو ذاك تيد حنا نجا يلاونا نغسو بير تيد وات كنالك سبسكرايب جري سيد وات كوما تسنتا داوشتا مقالكن سنة يمقالكين نحيقا نبا ديلو